asalaam calaikum waraxmatullaahi wa barakaatu cabista biyaha waxa ay leeyihiin mucjisooyin caafimaad ama faa'iidooyin aad io aada u ballaadan oo maskaxda ibni aadamku aanay qiyaasi karin dadka laasima ama joogteeya cabitaanka biyaha xilliga la cabayaana ay tahay xilliga salaada hore qofku marka uu soo kaco u ka cabo hal litir oo biyaa ma og tahay inaad ka dhaxli karto mucjisooyin caafimaad ama faa'iidooyin caafimaad oo lagu qiyaasi karay in ay mucjisa yihiin waxaa kawkaa in cimrigaada ay ka qayb qaataan caafimaadkiisa cimri dherer iyo caafimaad inay ku horseedaan cimri dherer biyaha cad ee salaada hore lacabaa waxa ay badiyaan unugyada jidhka waxaanay beeraanay sar u qaadaan jidhku inuu samaysto unugyo cusub taasoo qofka ka dhigaysa mar kasta inuu qofku xubdhacsado oo qofku uu da yaraado oo shaqooyinkii jidhkiisu ama xubnaha jidhka ay nuogu jiraa ee jirkeenna shaqada ugu waaweyn qabta inay ahaadaan kuwo si fiican shaqadooda u gudanaya arrinta kale ee layaabkaahi waxa weya marka laga yimaado biyuhu inay kugu samayn karaan cimrigaagu inuu ahaado qof dalinyaranimadiisa iyo curdishoonkihiisa ku aan noqon qof gabooba haddii biyaha salaada hore aad laasinto arrinta labaad waxay tahay biyuhu waxa ay jirhka subaxa salaada hore ay ka milaan shan shay oo kugu sababa xanuun ama inugu sababa xanuun waxa ay jirka ka saaraan saliidda qaraska cusbada iyo sunta jidhka soo gasha gaar ahaan sunta balwadaha ka timaada dadka balwadaha leh sunta jirkooda ku kaydsanta haddii ay salaada hore biyaha ay cabbaan oo xaddigaa biyaheeba badan ay cabbaan xataa suntaas dhibaataynaysa unugyada jirhka iyo wuurku jirta jidhka iyo qulqulka jirhka ee qofka ku keenaysa inuu bukaan noqdo way ka saaraan jirhka biyuhu xaddaa dadka balwadaha leh haddii ay laasimaan balwadaas iyo qashinkaas iyo waxa ay cunayaan khataraha waaweyn ee ka dhalanayaa hoos buu u dhaca ama khatarahoodaba way ka badbaadi karaan dadka caadiga ah ee iyagu aan balwadda lahayna biyaha waxay ka qaadaan caafimaad biyuhu waxay u saamaxaan inay qurux iyo caafimaad iyo cimlidhara yeeshaan wasalamu calaykum